من توا ما تان ود سوي إم قلبي جيل أو يا يو أنكو بدن فرحة بندر يا فرحة زايدة درن حَلْفَ دنس جيني حفلة قاليا وحل وحلا يا جو قاليا وعن قال ذي بهي وما من تبوح دا ما إليز ما إبتين با ميسان قلبي هاكا دالين او دبر دك دب دربان اوتم هاكا تسومين هاكا اللي حانتان او ما أهبر كلان داد كاميشا سوتوبان انتو مو قير الوم لا وذي دوالد با إيهو ذي قوشتان

كاستنيدن امانو ما حقوق دينان بسم الله الرحمن الرحيم مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما اضاءت ما حوله ذاب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون سمم بكم عمي فهم لا يرجعون تود هذا وحا نوحيك إن شاء الله آياتها قرآن كلمة أي جيدين دون تقبر ليرا سهيب عبد الله الرشيد أو قصة أبسان سودوين مدل <applause> الله ومن يذل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سعاد أما بعد سعادة الضيف الشرف وزير الدفاع اذن برد الدعالي السيد ميجا ديقو المنتخب في دائرة قارص التاونشيب ممثلي جامعة الأمة السادة أولياء الأمور حضرات المعلمين والمعلمات زملاء الطلبة والطالبات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حذر الكرام شكرا على حذوركم شرفتمونا ولمستم همومنا واستمعتم لمظالبنا شكرا على تواضعكم وتفير الوقت لابنائكم المنتسبين لمدرسه الفتح الإسلامية للبنات ان يقدمن لكم مسرحيه قصيره نقوم من خلالها التحكيم بين العلم والجال نرجو ان نكون قد اسعدناكم ونرحبكم الان باستماعها Directors of staff and students, teachers, and my fellow students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm honored to welcome you today on the graduation ceremony of our fifth outgoing candidate of Fatih Islamic for Girls. I stand before you as a graduating student of Madras Tul Fatih. I want to pass a special thanks to the teachers who are committed to the success of every student and continue to, uh, to take a personal interest in their academic and social development daily graduation is one of the most important parts in life because it fills up the empty chapter in our life so that it can stay with us forever as a memory and more this day is not about graduation this day is not only about graduation but it's about recognizing accomplishment from the past and commencing further no matter how much struggle that comes in the future graduation is not an end goal itself it is instead a part of longer journey of, of life wherever your future takes you let it take you somewhere life is a journey and all accomplishment we achieved during its course shuld be taken as a starting point for further achivement iirka iyo culimmada dhammaantood siyaasiyiinta imaadeen iyo culimmada duqeyda gabdhaha waad salaaman <laughs> tihiin intaa gadaasheed waxaan aada uu mahad celinay ninka madaxdaee walaalka annage ee madarasadan ilaa markii ay bilaabatay mn intaa daba soxde waxyaalo badan buu meeshan yuu ka hormadiye hataa waxaan malaynay aruura شرقام الله كان أجرين هو الله بدن بوك قبطة إلى أيها كأجر سياسة كده كا ما رح ده الله هنرجع نسي رجال بلا كالسوق يبقى قلنا وندين هذا علينا وحان وحن فينا هنا رد بعلم ماش ما قبلها كتخرج هيا كو كوا بدن نسنج هيك أنا جانا وزاز زي بعنا هاي تدك كا هوش قبطة إلى عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا عجبوا الله محسن تاهي دانو هو دا يار يار ايو قبصة وانا اللي قول لي بانا يو ما مو ين فرب بضان با ماشان وهرقان تكبر او هرقان تا كبرتاي او مان تا دانو هو دا ايو الله هاكو بركة الله خير شغف يا عموي وحان نوو حقا هل والد وكالي مركا ان شاء الله وشموها قريب استانا أه هل مبان ربينا عن كدر waana suaa su-aaa waxay ku socotaa walaalkay shee cabdiqadir jeilani anag dhaaatiir markaan nahay jaamcad markaan soo qalanjebino waxaa aadnaa aa waxaan rabaa gabdhaha walaalahaya meesa ka qalanjebiyaan opportunityan rabnaa inaan siino meesha madrasaa oou furan maamooyinkaa dhigtaan waxaan rabnaa hataa paid ha noqoto Uh, efr minternship insha allah inaa noo imaadaan shaqa baan siinayna insha allah asalaamu calaykum armatula barakaatu iyadao meel ma ard muxuu ahaa doqosha ku jirto iyada oo meel isguul integretin aan ku ahrinayno oo aan ku rafaadsan nahay yaan walaalkeenna aadan barre ducaale oo la tagnay wuxuu yidhi dhul ma haysataa meeshuu noogu umaaday dhul waan haysanaanku yidhi wuxuu yidhi fanris baan idin samaynayaa faanriiskii waraaqihii wuxuu yidhi kaararkii hala hagaajiyo waan diyaarinnay kadib faanriiskii waa la sameeyey wuu naga cudur daartay laakiin lacag buu noo soo dir diray wuxuu yidhi gees ofona qabsada lacagna arruursada anigana waa idiin soo diraya lacagti lacag buu inoo soo diray falilaahi alxamdu toddoba qol baan halkan ka jeexnay sheekh cabdalla bulo oo aniga macalinkayga ah ayaan halkan keennay qolkaas oo xafiis inoo ahaa yuu ku tukaday laba ragacadoodoo sunno ah asaga ye shee cabdalla goolija ilaahay bay meeshai noogu baryeen nicmaduna ilahay ka soo saaray waad aragtaan ducaalaa saba buu ahaa kadib sheek cali khayraad baa qol noogu daray kadib waxaa noogu daray m c egii hore maxamed isaaq shuuriye baa inoogu daray hal qol ah kadib dhuwu barrey allaa yarxamhu jannadi iyo naxariista alle allaha ka waraabiyo wiil isaguu dhalay wuu noolaa waqhtigaas wiil isaguu dhalay buu laba qol oogu daray iowaqafa saddexdaa qol ee xag ka soo joodaan waa thanawi waa qeybta gebdhaha hadda baxayaan qeybtoodi weeye niman carabba inoo dhisay laakiin waxaa mas-uulka ahaa sheekh axmed nuur iyo hay-atul ikaatha saddexdaa qol ayagana harqaan weeye ayagaa noo dhisay iyo xafiiska ayagaa noo dhisay xafidahumullah kheyralaha siiyo marka walalayaal أنا بري الدعاء لي ساسوها تاريخ ده مدرسة نوكلها وحاكله إن الماء أو ما أرد محوها إن لبعتن عنوجة أيو كلها وما هتسيني هاي أنت وصعي جسميني يا مدرسة ود دعاء لي وأنا أقوم هالنقينا وحاكله ما هذا نعلينا وما إيش فرديا دي بتجفناها سبيكر كا ولش أم سي يا لوي ولا ليال أنت أو حنك جد بيا النبي عليه السلام, السلام حيري من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين ilaahey ninku khayr la doono wuxuu waafajiyaa diinta alle subxaanahu wa tacaala w waafajiyaa ilahay waxaan ka beryaynaa kuwa ilaahay khayrka waafajiye oo diinta waafajiye inuu ilaahay naga dhigo walaalayaal n ardayda iyo dhallinta wax la barayo waa sidii cajalkii oo kale cajal waxaad ku duubato ayaa kaaga soo baxayaa wax la istismaarsado oo maarat mxuuaha la maalgashadona waxaa u badan waxaa u khayr badan caruur baa u khayr badan owlaad iyo dad baa u khayr badan waayo haddaad dhul istimaari ku samayso dhulkaa waxaa laga yaabaa muddo yar inuu ku wado ama adduunka aad kaga intifaacdo laakiin caruurta adduunya aakharaba way ku anfacayaan waayo qofka qaari qur-aanka ah qofka diinta yaqaano waalidkiisa waa la soo joojini calaa ru'uusilkhalaa'iq baa la soo joojinaya waxaa loo xirayaa taaj iyo garaadooyin alleh uu garanayo walaalayaal soo dhowaada waxaa waan idiin salaamaya dhammaantiinna nin walbo magaca uu leeyahay iyo maqaamki iyo darajada uu leeyahay ayaan ku salaamayaa jazaakum allahu khayran waxaan soo dhoweynayaa sbikaha si uuusoo dhoweeyo martida maart muxuu ah xagga dowladda ka socoto insha allah soo dhawo b waxaan rajo ka qabnaa dadka khayrka inay iskugu kaalmeeyaan khaasatan dadka madaxda a dadka madaxda a xil baa saaran waxan ma aha wax adig ad awooddaada ku heshay ma aha waa wax rabbi subxaanah wataala ku imtixaanhayo يا ربي إنو امتحانها يا خير ايو شربه بالخير وشر يا رب انو امتحاني يا روح خير كالسيي مال كالسيي مدح وامتحانية إنه كل شكريه ينكله انكالي وحو الله امري انو سمي ينكله روحه لباتي لفقيري اي عافي ما كل انو كل صبر مقادير تا ينكله لو masalada nin walba ha iska fiiriyo waad mahadsantihiin ragga madaxda oo ka qeyb qaata masaladan umurtan ayadaa waxaanse masale waxaa jirta hoogow aan maarata xusahayoon sheegahayo ragga kalee madaxda ahaa xaggay aadeen soose ma jiraan ragka aadan aada mara ducaalo mooyeen soo niman kale ma jiraanoo ree gaaris ahoo soomaali ahoo oo madax iyo maarate kuwa askaga ka waaweyn kuwo asaga lamida kuwo wasaara a kuwo baarlaman ku jiraan ayaga xaggee aadeen ya meelo kale ku maqan yihiin miya marka asagii unbaa madaaris oo dhan loogu yeedhi marka taas waan xusaayaa waan sheegayaa waxaana leha aadano ku sabir barak allahu fika waad maasan tahay ku sabir waxaa weeye ninkii sabra unbaa soo hadhay ninkii khayrka laga daydo unbaa wanaagsan khayrka aan ku dadaalo sharkan aan isku ilaalino wanaagga aan iskugu kaalmayno waad mahadsantihiin egaad aragtiin sheek cabdullah bullo oo fadhiyana iyo culammadan qiimaha faraha badanna haddana waxay noqotaa magaalo dacwo eh adduunkooda laga aqaana kasayraydiiseega culamada u sheega dharo meelaha dibadda jiraan yaan maray a laba beri xaramka soo mara so waxaan tagay mboorka jidda min waxay ugu imaadee sacuudi oo genaraal oo xukumo western jidda xaramka ilaa kuddi waan sheekaysanay intaan baabuurkii aan sugaayay xaramka aada waan sheekeysanay waan ka tagay xaramkaan aaday nin kala iraacay waan soo noqday laba beri ka bacdi waay haddana igu maaday ninkii u weynaa ciidamada badda oo dhulkaas oo idil haysta maqriba ehada meshaan ku dukanay uu ii sheekeeyey wuxuu yidhi xildhibaan e wasiir wuxuu yidhi taarikhdaada waan hayaa مجالا كي ما تنا تعلق هذا هيا وسوق أي سوا صعدا بوجود يوتيوب أغلى صعدا دعوة فرق بدن عسب يسين قبل فرق بدن نحوي المجالا دي نواد دين تواد برتين وأنا هذا هو هذا جنرال أو أسكري أو إذا ما ضبطة أو جدة جو حكوت سعي سا جو ي هذا فريان ماشى أي جليان مجالا ذن يدي فربنا بدن يعني أنا وحنا هون نيرا لبنان واسكين كنا بسعود أو جرب أونو قدمه وجيء لذلك بذو حاسمي علماء أول يا شيخ عبد الله شيخ محمد عبدي يا علماء رجع فريه رجع أمه تعليم بنا حاجة دينية ومدى الصومالية ودن كينيا ماشيني فريه مدرس الأمة شيخ عبد الرشيد هوا لوا دكتور دكتورك وافريه مدرجام جامعة جامعات المستقبل جامعات أمة وافريه ماشين gabadhaada madaarasta kaga bixi dhanaawi waxay ku jaamacadday kusoo dhammayn inay la dadaalo waxaa shaid u ah egaa tagta madarasada hooyooyinka ee ibnu siriin iyo middan buleftiin iyo buleriig iyo waa beri ku yaallaan oo taqriiban shan boqol oo gabda hooyooyin ay ka dhigtaan waxay ku tusaysaa قبل هيك بحين خديجة إيو فتح مدارس تكلة أي حدا وحيفونا مدارس قاصة تروه هو يوينك ويلك يقبلها يروس كل هذا الكلام الحمد لله مركب وحال الرواين ماشى على غسي وظه ما لحظة فر إذا ماشى وحال الرواين لغسي وظه أروح أنا أي أرخي وعد مارت اجلي ويدي شنو توزن حلبان انا وعد انا يا او دلال لجلي او اقلي لجلي او دقال لجلي او علم لجلي او واحد نقد وما قال قارس هذا ما قال حجاب حن ما يسوي صلي حلي امس واحد باخر مخن كوز بقولك كي بس غاشن حجابك وحاوي لبسك هو يوجي يو كما anigana qofka markuu qofka markuu wax ku faa'iido mudayni faaiido weynankael culumada iyo maaragta madaarista iyo masjidka haddana wadanka wuxuu helo nin madaxweyne isagana dintiisa aaminsan oo xadda asaga qanisida aadi anigana io ogol inaan jimcaha iyo maalinta madaaris aan imaado lacag keeno kii horen yaa hadda kiristaan fican muhayne kii hore kiristan fican muhayne waxaa ku dhamaa ke diintiisa aaminsan u aado khaniisadaana wuxuu dhaha wradigana maa madirsada aadid iyo masjidka maa aadid wi weydina marka hadda dawladdu waxaa la helay ilaahay aaminsan diinta aaminsan dheerood waa maqashaen nimankii reer galbeedka markay dheheen gabdhena waa isguursanayaan wiilalna waa isguursanayaan so mana maqlin madaxweyneha wadanka wu istaagay wuxuu yidhi intaa ani madaxweyneye sheekadaas maraykan iyo reer galbeed ioma keenaysiin mara waa in la helo madaxda maaragta dhargalin yaro hada soo kaca sheekadii waxaa a sheekeynaya ninkii soomaaliya ahaa oo labada khamiis labada jee midna boqol boqol iyo konton gelina kana xuu gelina kun labaatan kun u gashan jimcada markaa kan labaatan kun u gashad waa kii qadada iyo dadka madaxda uula firisana kontonkan io boqolkan xusein masaakiinta ssusiina maanu l wuu mashquulsanya